kulan ti wanaagsan daawadayaal barnaamijkeenni wararka iyo warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda ee warfadhi media kala warbad kala soo jirteen daawadayaal aan idinka keeni jirnay wararka caalamka ugu dambeeya ee kigaankigaan dunida oo dhan qodobada aad maanta wararkiina ku daawo doontaan waxaa ka mid a dalka zimbabwe oo doorasho ay looga dareeray lagu doonanayo madaxweynaha muddo intii dalkaasi uu xornimada ka qaatay dalka ingiriiska dalka afghanistanna wuxuu u egyahay in 17 sannadood kadib laga gaarayo guul wadahadal iyo nabadeed kadib markii wadahadallo qarsoodiya oo ka soconayay magaalada dooxa ee xarunta dalkaasi qatar ay u muuqdaan kuwo ay maraykanka iyo kooxda taalibaan isku soo dhaweynayaan sida warbaahinta caalamka kusoo waramas taana warbixin baan idinka haynaa israa'iil waxay markii ugu horreysay fulisay qorshayaashii dalalka carbeed ay dhowaan usoo gudbiyeen ee ahaa in ay joojiso dadka turkida ee ku qulqulaya magaalada barakeysan ee alquds si ay uga hortagto isdeegaameyn iyo xoojin dalka dadka turkida ah ay halkaasi ka sameynayeen waxaana la celiyey dadkii ugu ama fiisayaasha loo diiday ee dalkaasi turkiga ka soo kicitamay sidoo kalena warar ku saabsan qaaradda afrika oo ay ka mid tahay dabcan ama ka mid tahay geeska afrika sidoo kale madaxweynaha soomaaliya oo isaguna ku baaqay in ilgaaro loo yeesho islamarkaana laga faa'iidaysto dhaqdhaqaaqa gobolka ka bilowday waxaan kaloo idihaynaa madaxii ama ninkii maamulayay barnaamijka biyoxidhaanka ee dalkaasi ethoopia ka waday wabiga nail oo isaguna la dilay qodobadaasi kuwa ku daawan doontaa dabcan wararka iyo warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda waa 30kii bishii July 2018 waa maalinnimo isniina mar kale iyo barnaamijkeenni falanqaynta iyo dunida aan ku bilaabo islamarkaana ugu horreysiiyey warbaahinta dalkaasi maraykanka ayaa madaxweynaha dalkaasi maraykanka donald trump ugu baaqday in uu ka weecdo hadallada kicinaya dadka islamarkaana sababi kara in wariyaasha la bartilmaameedsado kolka ay timaado wariyaasha ka howlgala warbaahinta waaweyn ee dalkaasi maraykanka iyadoo madaxweynaha maraykanka iyo warbaahinta dalkaasi maraykanku ay indhowato isku cuna duubnaayeen madaxa guud ee wakaaladda wararka ama jornaalka afka dheer ama wargeyska afka dheer ee the new york times ayaa wuxuu ugu baaqay madaxweyne donald trump inuusan sii wadin wuxuu ugu yeedhay in uu dadkaasi uu ku tilmaamo waa wariyaasha ama warbaahinta dalkaasi maraykanka inay yihiin cadowga dadka oo uu sheegay inay taasi hogaami karto in la bilaabo buuri arsi iyo dhibaatooyin xoogan oo lagu bartamadsado buuri dadkaasi maamulaha guud ee shirkadaasi warbaahinta ee new york times ee kamid a warbaahinta ugu faca weyn dalkaasi maraykanka oo layihahdo sulzberg ayaa wuxuu sheegay kulan uu la yeeshay madaxweyne donald trump kadib markii banaanka usoo baxay arrintaas uu ka dhawaaqay wuxuuna mr trump ugu baaqay in hadallada ay yihiin kuwo kicinaya islamarkaana dadka maraykanka ku tirtirsiinaya inay warbaahinta bartilmaameedsadaan ama wariyaasho ay noqdaan sida dalalka adduunka saddexaad oo kale loo bartilmaameedsado wuxuuna sheegay in wadahadalladaas uugu baaqay kuwaas oo ahaa kuwo ay dansan tahay kaamerooyinku oo aan ahayn kuwo la duubayo qol albaabada wax leeyihiin ay ku yeesheen ayuu sheegay in mr trump lagula xisaabtami doono inuu sii wado baaqyada ah in warbaahinta dalka maraykanka lagu hor yimaado warbaahinta dalkaasi maraykanka qodobka koowaad ee dastuurka dalkaasi maraykanka ayaa waxa ay farasaa in warbaahintu ay xor tahay iyadoo qodobka koowaad ee dastuurka uu yahay kan markaasi ugu badan ee la adeegsado kolka la doonayo in la adeegsado markaasi xorriyadda qowlka waxa loo yaqaano mr trump ayaa daqiiqada kadib markii wadahadalku soo bilowday wuxuu soo qoray in ay wadahadal fiican yeesheen isaga iyo madax ka socotay warbaahinta maraykanka hase yeeshee daqiiqada kadib ayuu haddana wuxuu soo qoray in warbaahinta uu yaqaano warbaahinta beenahawaasiinta ah ama waxa loo yaqaano fake news ay yihiin cadowga dadka arrimahaas ayaa waxay sii hurinayaan markaasi colaadda warbaahinta maraykanka iyo madaxweyne trump u dhexaysa cilaaqaad wanaagsan kama dhexeeyo waxaana dad badan oo ka tirsan warbaahinta dalkaasi maraykanka ka howlgasha uu madaxweyne trump ka manuucay inay aqalka cad ee maraykanka ka howlgala halkaad nagala socotaan warfadhi media wararkii telteelka dabadaasha qiimaha leh ra-iisul wasaarihii hore ee dalkaasi pakistan nawaas shariifna waxaa loola cararay cisbitaalka isagoo laga soo saaray jeelka ama xabsiga uu ku jiro ee uu ku xukuman yahay 10 sannadood iyada oo la sheegay in xanuun xagga wadnaha uu soo food saaray sida ay uu sheegayo wasiirka gobolka uu ku xidhan yahay ee la yihahdo shakaad jafiid ee gobolka punjaab ee dalkaasi pakistan ayaa waxaa la sheegay in xanuun soo food saaray awgii ay dhakhaatiirta ku taliyeen in loo waarido mid ka wanaagsan magaalada uu ku xidhan yahay cusbitaal ka wanaagsan kaasoo markaasi laga saaray waxaana la sheegay in magaalada xarunta u ah gobolkaasi punjaab ee rawalpindi lagasoo qaaday nawaas shariif waxaana la sheegay in lagu dabiibayo haatan cusbitaal ku yaala magaalada islaamabad wararku waxay sheegayaan in ururka la yihaahdo ama ururka uu shariif abaabule ee la yihahdo pakistan muslim league ee nawaas loo yaqaano uu kusoo waramayo in xaaladiisu indhowataba ay kasoo daraysay islamarkaana ay iska dhagatiraysay dowladda iyo militariga baa la sheegay in ninkaasi gacan bidixeeyey in ay usoo gudbiyaan dhinaca caafimaad
marka meelaha markeesii ku haboon in lagu la tacaalo ninkan ayaa wuxuu qabaa xanuunka sokorta sidoo kalena wuxuu dhowr jeer ka badbaaday in laga qalo wadnaha iyadoo wadna xanuun xooggan uu hayo wararku waxay sheegay in xaaladdiisa kasii dartay tan iyo intii la sheegay in doorashada lagaga shabtay waxaana u muuqata haatan in doorashada dalkaasi uu ku guuleystay ninka ay militarigu sida weyn u ducduucayeen cimraan khan la yidhaahdo oo isagu helay kursi oo ahaa kuwii uu u baahnaa markaasi xisbiga ugu weyn xisbiyada inuu markaasi kusoo sameeyo dowlad walow uu u baahnaanayo waxoogay 20 kursi ah inuu ka helo xisbiyada yaryar ee kale halkaad nagala socotaan waa wararkii warbixinay dhinaca dunyasiyadda haatanna Israa'iil dalka yuhuuddu wuxuu joojiyey islamarkaana uu ka celiyey dalkiisa 90 ruux oo ka mid ah dad reer Turki ah oo doonayay inay gudaha usoo galaan dalkaasi Falastiin ay haystaan Israa'iiliyiintu sida ay sheegayaan madaxda shirkadda dadka si duulinaysay oo ah iyadu shirkad qaabilsan dhinaca waxa loo yaqaan dalxiiska iyo geynta dadka meelaha ay u baahan yihiin ayaa waxa ay sheegtay shirkadaas oo la yiraahdo Sila Tour in dadkaasi lagu sameeyay wax ay ugu yeedhay islaamartayn iyo meel ka dhac loo geystay waxa madaxa guud ee shirkadda dadkan hoggaaminaysay oo la yiraahdo Mustafa Biki Oglu wuxuu sheegay in ay dadkan haysteen fiise wada jir ah oo ah in ay warqad ay dadka magacyadooda dhan ku qoran yihiin isla markaana tirada dadku ku qoran tahay oo dowladda dalkaasi Israa'iil ay ogolaatay la soo siiyey kadib markii dadku ay yimaadeen garoonka dayuuradaha caalamiga ah ee magaalada Tel Aviv ee leedahay Ben Gurion Airport loo diiday dadkaasi 90 kamida in loo ogolaado in ay gudaha u galaan Quds dadkan ayaa sida warar sirdoon ay sheegayaan dowladda Israa'iil waxay u fahantay inay ku dhex jiraan dad aqoon yahanna iyo kuwo maal qabeena oo doonaya inay maal gashadaan magaalada Quds taasoo ahayd warbixin aynu tabinay muddo haatan laga joogo 2-3 toddobaad oo qeexaysay in dalalka carbeed wardoonkooda qaarkood sida dalalka Sacuudi Carabiya Jordan iyo maamulka Falastiin ee Maxamuud Cabaas ay war u dusiyeen hay'adda Mossad isla markaana ay u sheegeen inay soo badanayaan ganacsatada iyo dadka dhaqaalaha haysta iyo dadka dhalinyarada ah ee xooggan ee markaas laga yaabo qaarkood inay tababar military qabaan oo ay ku soo badanayaan magaalada Quds ee barakeysan isla markaana ku beerista Turkida halkaasi ay Carabtu aad uga carootay dowladda Israa'iil ayaa tan iyo waqtigaas waxay bilowday balay olole xooggan oo ay ku yareenayso dadka Turkida ah ee soo booqda masaajidka Al-Quds ama xarum shariif ee barakeysan ee ku yaalla magaalada barakeysan ee Quds sidoo kalena mid ka mid ah dadkii ka mid ahaa markaasi xubnaha loo diiday in ay galaan dalkaasi Falastiin oo ah gobol dhalinyaro ah oo 23 jira balse haysata shahaadada masterka ayaa waxay sheegtay oo leeyahay Sumaira Civil Guli ayaa waxay sheegtay in ujeedkoodu uu ahaa inay soo bartaan isla markaana ay baxdi ama wax loo yaqaano markaasi daraasad ku soo sameeyaan baytiri masaajidka iyo magaalada guud ahaan waxayna sheegtay in si xun loola dhaqmay gabadhan waxay sheegtay in 90 kamid dadkaasi 33 kamid gaar loo socday iyada oo ay sheegtay in dadka qaarkood ay la socdeen qoysaskooda ama ay wateen xasas iyo caruur ay doonayeen inay halkaasi dejiyaan kuwaasoo ay sheegtay in la kala geeyey qolal qaarkoodna si gaar-gaara loo wareystay oo ay wareysteen xubnaha dhinaca amniga airport sidoo kale waxay sheegtay in dadkaasi loo diiday inay meel wada joogaan ama ay kooda sugaan in dib loo tarxiilo ama dalkooda dib loogu celiyo shirkadda waday ayaa waxay sheegtay inay dacwad doonto dowladda Israa'iil iyadoo sheegtay inay haystaan warqad cadeynaysa in loo ogolaaday dadkaasi fiise wada jirana la siiyay oo ay ku qoran tahay luqadda Hebrewga ee looga hadlo ama ay ku hadlaan dadka Yuhuudda ee reer Israa'iil dalabada dal ee Israa'iil iyo dalkaasi Turkiga ayaa xaaladoodu mar mar kasta masiisii xumaanaysay tan iyo intii Israa'iil ay bilowday ololaha ay dad badan ugu laysay tan iyo bishii March kadib markii uu bilowday socdaalka ama banaanbaxa ay reer Falastiin ugu yeereen dhul soo celinta waxaana ay madaxweynaha dalkaasi Turkiga Recep Tayyip Erdogan iyo Netanyahu ay noqdeen kuwa markaasi si toos ah isku weerara gaar ahaan shaqsi weerar ila xad ah ay dhexmarto iyadoo labada dal mararka qaarkood ay dhexmari gaadhay in ay talaabo military dhexmarto gaar ahaan sanadkii 2010 kolkii ciidamada kamaanda dowladda Israa'iil ay gudaha u galeen doon Turkigu lahaa oo doonaysay in ay deeq gaarsiiso dadka ku dhibaataysan ama ku go'noosan magaalada Qasa waxaa dowladda dalkaasi Turkigu ay sidoo kale bishii May ay ceyrisay safiirkii dalkaasi Israa'iil iyadoo la arkay in si xoogan loo bahdilay
kadib markii lagu dhaxdaray shacabka kabaha ana laga bixiyay iyo suunka iyadoo lagu khasbay inuu maro meelaha caadiga ah ee dadka caadiga ah ee dabcan ay maraan ee shacabka sidoo kalena arintan ayaa waxay isku soo aadisaa iyadoo ololaha turkiga ee ka dhanka ay qayb ka yihiin dalal carabeed oo gacansaar dhow la leh Israa'iil kuwaas oo ay ka mid yihiin dalalka Sacuudi Carabiya dalka isku taga Imaaraadka Carabta Jordan iyo Falastiin gaar ahaan xukuumadda fadhida magaalada Ramallah halka dawladda dalkaasi turkiguna ay calaaqad wanaagsan la leedahay Iran iyo waliba xisbiga la yiraahdo Hamas ee iyagu ah kuwa haysta magaalada la hareereeyay ee qasa ee dalkaasi Falastiin halkaad nagala socotaan waa Qurfadhi Media wararkii ugu dambeeyay dunida warbixinaha cadlansiyada dawadasha qiimaha leh inteena ka bixin wararka turkigana dalka turkigu waxa uu shishiis 12 qodob ah la sameeystay ama la gaaray dalka Sambia ee bariga Afrika ku yaal madaxweynaha dalkaasi turkiga Recep Tayyip Erdogan ayaa booqasho hal maalin ku tagay magaalada Lusaka ee xarunta dalkaasi Sambia wuxuuna la kulmay dhigiisa dalkaasi Sambia oo ay ka wada hadleen sidii labada dalu ay u sameysan lahaayeen mashaariic xoogan oo dhanka tabarta markaasi beeraha wax soo saarka iyo ganacsiga dhinaca dawooyinka iyo waliba sidoo kale wadooyinka iyo dhismayaash waaweyn oo labada dal dhaxmara dhaqaale xoogan ayaa labada dal ay kala saxadeen in ay ku qarash gareeyaan ama dawladda dalkaasi Turkiga iyo ganacsatadoodu ay geliyaan dalkaasi Sambia madaxweynaha dalkaasi Sambia oo la yiraahdo Edgar Lungu ayaa wuxuu sheegay in wada hadalkan iyo heshiiskan taariikhiga uu yahay mid guul u ah buuri dalka Sambia oo higsanaya buuri in 2030 uu sameysto tub uu doonayo inuu ku horumaro dhinaca dhaqaalaha oo kaga horumaro waftiga madaxweynaha dalkaasi Turkiga oo soo maray dalka South Africa oo ay kaga soo qayb galeen shirka HN loo yaqaano waa shirka qaaradaha Aasiya iyo Afrika ee dalalka gaar ahaan kuwa dhaqaalahan horumaray ayaa waxaa ka mid ah wasiirada culculus oo Greece wasiirada kamid uu kamid yahay wasiirka arrimaha dibadda Mavris Kafis Oglu wasiirka ganacsiga iyo dhaqaalaha ee dalkaasi Turkiga Brad Albayrak wasiirka difaaca qaranka ee dalkaasi Turkiga General Hulusi Akar iyo wasiirka wasiirada ganacsiga iyo wax dhaafsiga Ruqsar Bikan oo iyadana madaxweynaha waftigiisa hoggaaminaysa kamid ahayd aan dhaho waftiga hoggaaminaya kamid ahayd waxa la sheegay in labada madaxweyne ay sidoo kale ka wada hadleen in shirkadda diyaaradaha ee Turkish Airlines ay kordhiso isla markaana ay bilowdo markaasi dulmadiyo ay ku tagi doonto casri ah dalkaasi Sambia waxa ay dawladda dalkaasi Turkiga madaxweynahooda oo ka hadlay heshiiska uu ku tilmaamay in guddi wada jira la sameeyay kuwaas oo baayinta dollar ee labada dal isdhaafsanayaan ay ka macaashayaan labada dad sidoo kale wuxuu sheegay in dadka ilbaxa ah ee ganacsiga iyo dhaqaalaha ka sameeya dalalka kale ay soo degi doonaan dalkaasi Sambia kuwaas oo biyaxreeno beero iyo waliba arrimo dhinaca tabarta iyo korontada ah ka fili doona dalkaasi madaxweynaha dalkaasi Sambia ayaa wuxuu ku amaanay dawladda dalkaasi Turkiga wuxuu ugu yeeray waxooda qaybsiga iyo sida ay u doonayso in ay dhaqaalaha ay gashanayso dalalka ay noqdaan kuwo dalka laftiisana wax ka faa'iido dalkoodana ay wax kala noqdaan halkaan nagala socotaan Qurfadhi Media qaybta dambe iyo wararkeena hamoogaanina daqadaha soo socda wadaa.